بشارو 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 ددوينو إذا كرة بالخير دا حرون تداوين تدلت الدبيعي جي السعادة هيربال أهرا لوغو برتا داوين تعودر ذكلا كلاسترول كحرون دا عروشة كدعا نبر حانو كي تلباها سنبور كي حساسية دا ميساند ميستا يبورنانتا حانو دا كدعا معدن تدومر كي قيبيه سكل دوين حانو دا مقار كي قيبيه سكل دوين نغا حان تفريست كليها يحميت دا بيكاركا بباسيرتا يسوحدينتا iy xamada keenada malanta dumarka ee ragga iyadoo si gaar ah daweynkooda lagu sii hayo muddo aad u koobnaad ku daboobayso xamada kala sanboorka ee babaasirta kaasoo muddo 27 gudahood oo alla kugu daweynay daweynta ay ku siinayaan dhaqaatiirta saacada heerban hadaba doktor nur bilal oo 22 kiisana ugu dambeeyay khibr dheer u leh dhamaan cuduradan soo sheegnay iyo daweynteeda ayaa waxa lagu siinaya daweyn dabiici ah oo heerban kaasoo ka sameysan dhir dabiici ah oo soo maray shaybaar casri ah hadaba waxay xarumo ku kala leeyihiin Nairobi iyo magaalada Hargeysa adigoo faafaynta weydiinaya taleefannada shaashada kaaga muuqda istawe oo haystaan oo iska dawe xarunta saacada heerbal.